gudida qabanqaabada shirka beelaha garxaji soo ka soo kicitimay galbeedka Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Ceergaabo waxayna kulan la qaateen madax dhaqameedkii gudida beelaha Habar Yunis Bari waxana go'aanadii kulankooda ka soo baxay oo saxaafadda loo soo bandhigay ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay gudoomiyaha guud ee gudida beelaha garxaji Sultan Ahmed Cismaan Cabdi Gude Chief Cadel Rashid Maxamed Jaambiir oo ah gudoomiyaha gudida qabanqaabada shirka beelaha garxaji gudoomiyaha beelaha Habar Yunis Bari Cabdi Nasir Ali Jaamac iyo Boqor Maxamed Nuux Aadan Ciigal waxna hadalladoodii kamid ahaa hadii aan nahay gudiga guud si weyn oo balaaran bay noogu soo dhaweeyeen shararkii shalay lamaanta noo socdeena waxaanu ku soo gabagabeynay inaan si fiican isla fahamno arrimahan ku wada hadalayna si fiican isla wada qaadanay dhammaantood guud ahaan shararkii aan ku soo urunay shirka gudiga guud ee beelweynta garaxsay ku dhawaaqday inaan ka wada qayb qaadano oo shirkan ku soo ururino wixii aanu ka wada hadallo dhanna si fiican baan isugu fahamnay aad iyo aadna waan ku mahadnaqay si noo soo dhaweeyeen anigoo ku hadlaya gudiga guud ee beelaha garxaji safkooda iyo gaar ahaan gudiga qabanqaabada oo aan gudoomiyaha gudiga qabanqaabada shirweynaha beelaha garxaji aan ahay waxaanu safar ku nimi ra'yi ururina gobolka Sanaag waxaa halkan fadhiya xubnihii gudiga gobolka Sanaag ee beesha iyo boqoradii ayaa halkan fadhiya dhaqankii maca uqaashii oo halkan fadhiya shirarka iyagii ilaa shalay ee maanta waxaanu ka wada hadlaynay howlaha shirka iyo talabixinteeda iyo qaabka iyo hawsha iyo sida loo gelayo si wanaagsan oo karti iyo hufnaan leh ayaanu isula qaadanay halka waxaan ku soo dhaweynay guddi ballaaran oo 10 xubnood ka socda gudda garxaji ahna qabanqaabada shirka garxaji aad baan halka gobolka laba casho aan ugu soo dhaweynay shir baa laba casho noo socday waxaan isla qaadanay habeenoo isbaraadaan nahay shirka garxaji aanu shirka yar ku soo ururno kaasaanu taageeray kaasaanu isla qaadanay inaan ka qayb qaadano sidaa waayeel ku sheegay ayaa horta hadal ku urursan yahay waxaana sidaa guddoonku sheegay laga sugayaa shirkii iyo qaybtii maxaa nidaamkiisa iyo waqtigiisa iyo goobtii guddida guud ee garxaji iyo qabanqaabada ee shirka loo xilsaaray iyaguna ka warsadeynaa Cabdiraxmaan Axmed Isla Star TV magaalada Ceergaabo.